ku soo dhowaado farankeyn iyo odoros la xiriira filinka filo qeybtiisa siddeetan iyo shanaad maanta waxaan rabaa inaan ka fiiriyo filinka dhinac kaleento oo ah oo ku salaysan naxwaha af soomaaliga waxaan rabaa inaan soo qaato marka sidaan la soconno afsoomaaliga waxaaa naxwihiisa waa sagaal qaybood waa magac iyo magaciyaal far iyo farkaab tilmaame xiriiriye meeleey io yaab marka waxaan rabaa in aan filimka ka fiiri maanta waxaan rabaa inaan soo qaato xubin ka mid ah xubnaha ama qeybaha hadalka af soomaaliga ee naxwaha afsoomaaliga oo ah yaabka inta yaab ee filimka ku jirta ayaan rabaa inaan ku saleeyo maanta naxwaha okay marka bal horta aan fahamno yaabka waxa ingiriisk wa lagu ahaintrjection marka shar gobnadaan ka bixiyo yaabku waa erey ka mid ah xubnaha hadalka waana cot ama sanqar lagu baraarugo ama lagu kaco ama la dareemo yaabku wuxuu u kala baxaa laba qaybood qaybta koad waxaa lyahay yaab dhawaaq qaybta labaadna waa yaab ku dayasho midna waa dhawaaq midna waa ku dayasho yaabka dhawaaqa ayaan soo qaadanaynaa marka kaasooa maanta aan rabno in aan ku nudno ama aan ku xirno filinka efilo qaybtiisa siddeetan iyo shanaad yaabka dhawaaqa wuxuu ku gelinayaa

nudo ama aansaaro filimkan filo qaybtiisa sideetan i shanaad yaabka labaad waa naxtin yaabka saddexaad wuxuu noqonayaa tiraanyo ka afraad waa guubaabo ka shanaad waa cugsasho ka lixaadna waa dhiilo marka waxaan nidhi koowaad oo farxadda ah wuxuu noqonayaa alala alxamdulilaah kuu dhalay eryadaasdhan waa era yaaba laakiin farxad ku dhaehan tahay kuwa naxtintaa waxaa waaya ba'a wax yur qad hus xah kuwaasna waa yaab naxtin yaabka tiiraanyada oo saddexa namber saddex ah waxaa waaye jabayey hoogayey la ba'yey iyoway iyoway iyo wixii la mid ah kaas waa yaab tiiraanyo yaabka ee guubaabada waxaa waaye ama kicinta ka kacaay gurmadaay ururaay kaasna waa yaab guubaabo waxbaa lagu guubaabinayaa ee yaabka shanaad waxaa waaye cugsasho ilaahayow annaa marka cugsatid aad ka dareentid macnaha qof awax ka raadisid kaalmo ilaahayo eebbonogargaar cugsasho waay kallhixaad waxaa waaye dhiillo hayaay waa wareey uuu marka waxaan rabaa filanka maanta inaan saaro qaybtan ah yaabka farxadda meeqa yaab farxadd ayaa ku jirto ee qaybtan siddeetan iyo shanaad taas waa midda aan rabno maanta inaan saaro barla dhegeys maxamed amiin ereg hadda uu soo daynayo wuxuuna u sheegayaa in hooyadiis ay timid laakiin uu ka wada ardiyo laakiin wuxuu leeyahay hooyadey maa waa i soo korisay maslaxna muddo badan wuxuu raadinayey xaaskiisa maandeekh gabar haartay ayuu raadinayay oo runtii wiil ay dhashay uu dibadda soo aaday magaciisa liiraar maxamed amiin marka halkan waxaa ka muuqdo yaab dhawaaq ah laakiin ku salaysan farxad iyo isku soo dhowaansho runtii marka qeybtaas waa qeybta koowaad ee filimka ee ku nudan ama ku salaysan nacwa af soomaaliga qeybta yaabka maslax wuxuu la yaaban yahay dhawiiq kasi maxamed amiin oo ah qooyday siteya la yidhaahaa waxaa waaye wayna dhimatay laakiin ardiyo way iso korisay marka maslaxa runtii wuxuu ku farxayaa yaabkan farxad leh waxay tahay in maxamed amiin uu noqday qofkii uu raadinayey oo habrirtay u ahayd xaaskiisa maandeeq marka taas waa qeybta koowaad ee yaabka ee ku jiro filinka waa yaab ku salaysan farxad iyo isku soo dhoweyn oo yaab waayahayo runtii ee sida ay dhaqsida isugu soo dhaceen ayaa ay, yaabka ah isku soo dhacaasna wuxuu keenay farxad iyo isku soo dhawaasho waxaa waaye waa qeybta koowaad ee filinka aan ku soo qaatay yaabka قيبت الله بعض أي ربا أنا أقول بو ما أنت فرحت عبدونك حد أخجر فيلنك ولي عنكو ذا فر عبد عبدونك ما أنت مركو أرين ياب قليس قفك لكن ياب كاسو حاك الدم بيو وياب ما أهمت تيرانيو ما أهمت ديلو ما أهمت أقصى waa yaab farxadeed uu uu bishaaraynayo inuu soo heray wiilkii ay walaashied dhashay ama habriirta uu ahayd marka waa qeybta labaad ee filimka ay ku jirto ee lagu soo qaatay yaab farxadeed qaybta saddexaad ee yaab farxeedka ku jiro filimka waa qaybtan qaybtan waa dhawaaq waxsiin يخانت سيد اسكو جيرتو وانا يا فرحادت وركنتي مانتا لنعا فيلنك ناعك راياكي ايغي او خان كسوقاتي ا سغال قيبو دنا افسن قيب كميدا ايان كسوقاتي وان كسليه ريبتا سواهد يافك انت يا فرحادت او فيلنك كو جيرتو ايا مانس سوقاتني انت ان كل مينه قيب كار او نوعان اه او فرحه ذاك كون دم بحيصله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته